degmada Birdaale ee gobolka Bay ayaa celcelis ahaan dhulka ay ku fadhiido qiyaas ahaantii waxaa lagu qiyaasi karaa 6 km square. Degmada ayaa waxa ay tahay degmaha bawlo u ah isku socodka gaadiidka waxayna isku xidhaa dawladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dawladda Ethiopia. 5 km dhinaca qurac u dhaac ayay ka xigtaa degmada Baydhabo ee caasimadda Kumeelgaar ku maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Degmada ayaa waxa ay tahay degmo qadiimi ah isla markaana magac dheer ku leh deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka degmada Birdaale ee gobolka Bay iyo sidoo kale dawladda hoose ayaa waxa ay dadaalo lixal ugu jira maadaama degmada ay qadiimi tahay in la soo celiyo magacii rasmiga ee degmada Birdaale ay lahayd tan iyo markay fatahadi roobabkii deerta ee ku xirtay gobolada dalka ay saameeyeen. Dawladda hoose ee maamulka degmada Birdaale ee gobolka Bay ayaa waxa uu dadaalin lixaad la ugu jiraa sidii guud ahaanba bilicda degmada Birdaale ee gobolka Bay loo soo celin lahaa maadaama biyihii fatahada ay ku reebeen wasaqeeyo xaafadaha qaar ilaa iyo hadda aan la geli karin. Hase yeeshee, maamulka dawladda hoose ayaa waxa uu yahay mid u taagan sidii guud ahaanba xaafadahaasi wasaqeeyadii biyihii fatahada ay reebeen looga saari lahaa. Maalin walba axada ayaa 4 xaafadood ku yaala degmada Birdaale ee gobolka Bay waxay isugu soo baxaan dhamaan bulshada ku dhaqan waxana ay guud ahaanba ay ka shaqeeyaan sidii nadaafada guud ee degmada Birdaale loo soo celin lahaa iyadoo uu horkacayo gudoomiyaha dawladda hoose ee degmada Birdaale ee gobolka Bay Cabdi Dhaayow Aamiin oo loo yaqaano Abdi Moday. Waxaana aan halkaasii mar aan kula kulmay gudoomiyaha dawladda hoose aan ka wareystay sida ay u wadaan howlaha fara badan maadaama ay u yahay gudoomiyihii hooshan uu hormuudka ka ahaa. Degmadana howlo un ka hayna adeeb aragga haysta oo ku fatahadiyana galli saasaawidii wali wasaq ee wali militiyaad ee dadnimo wadooyin binaayo saada elbookan aragti si wadooyin sheedan aragti sida oo jihad un kala jarna nadiifta aragaha ay ku tiinsheen khaas waliba ADA-da ka baahanna hadii maamulka dawladda Koonfur Galbeed la ah gaar ahaan wali oo dawladda hoosna ka tirgalay gabadha walmaqabna baawruun oo tagaadaan mulle alaabti fargeetooyinka walaal kaagay mulle saadaas ilaakiin muuqti geedilaha guri oo wala kaagay tan nadiif aragaasi laakiin codsi badan ayaan jeesinay safafka tanbiigihii adeer wal badan ka qaybiyay elboorkaana furinay shaqooyin kale ka hay aragay iska waran qabsay ka furinay maalintii sidii diyaar u noqday fartiyar go magaalada aan jeesay insha Allah tanadi aragay tan wali oo sadaane dawladda federaalka Soomaali iyo maamul galbeedka Koonfur Galbeed Soomaali wali baaydan oo sadaane wali onlinka tir gali shaqooyinka dawladda hoos inuu ku helo soona tuul keega jayn niifay lehayna laakiin galabka ku yarna codsigaasa 100% eedan codsadana gudahaanba maamulka iyo dawladda hoose oo iskaashanaya ayaa degmada Birdaale ee gobolka Bay waxa ay ku wadaan dadaalo fara badan iyo sidoo kale sidii gudahaanba bilicda degmada loo soo muujin lahaa iyadoo sidoo kale dadaalo lixaad uu ku wada sidii loo bilaaran lahaa eelboorka ku soo degan gaardaha jimaada degmada Birdaale ee gobolka Bay maadaama degmada ay tahay degmo qadiimi ah sidii eelboorka degmada Birdaaleena loo dayactiri lahaa. Shacabka ayaa guud ahaanba u heelan sidii iska wax u qabso ay ugu bedeli lahaayeen degmada maadaama degmada fatahad ay dhibaatooyin badan ay ku reebeen. Hase yeeshee, degmada Birdaale ee gobolka Bay ayaa u baahan in ay hesho deeq dheeraada sidii guud ahaanba maamulka iyo dawladda hoose ay iskaashanayaan iyo shacabka ku dhaqanba ay wax uga bedeli lahaayeen. Golaha deegaanka degmada Birdaale ayaa guud hamba gudtandeesh isaga dhigay sidii ay ugu wada shaqeyn lahaayeen shacabka ku dhaqan degmada Birdaale isla markaasna dadaalo lixaad la u muujin lahaayeen sidii bulshadan gurmad caafimaad iyo waxbarasho ay u heli lahaayeen. Maamulka dawladda hoose ayaa bulshada ka dhiidhiyay in ay leeyihiin dhulkan isla markaana cidabana aysan u imaan doon degmada Birdaaleena laga rabo in nadaafadeedii horumarkeedaba ay ku dadaalaan shacabka ku dhaqan degmada. Shacabka ayaa hadda u heel sidii degmada ay u horumarin lahaayeen. Xasan Cali Daawud, Xasan Shallare, TV-ga caalamiga Star TV, degmada Birdaale, gobolka Bay.